كالسن تي في وعدك شعبك حسبي معارض كوا الدنيا يكوي دي وسيارات وحبرشة يلوح من هذا كتر سنة ضياش مدرشة هنا يكبي نابورين مشرع حسبي كوا الدنيا عبد الرحمن محمد عبد الله العرو إذا مركزين أنا هو جان كحسبي كل مية ما لنا عد كل ترتمي كرين سداس واحد شيء كليا قار كم مشرع حسبي كوا الدنيا دينا على الصحافة دمني رحمة قال وحنا هذا اللي دي سي كم ذها توي حالي ود الوجه وريرنا يلاها مرشح حسبي كوا الدنيا كباقي تود رنتي de brasha xisbiga wadani ba ka hadlay abdullahi maxamed abdullahi cirro cadeey bulshada subaalaan oo cadeey inaan wax doodo lagu casmiyo cid casuutitoon aan jirin isla markaana dooduhu ay leeyeen hanaan loo qabto oo aanay wasaarad dawladeed oo institution dawladeed ka tirsanay aanay dood qaban karin doodaha sidoo loo qabto la yaqaano de media ama jiraa idaa haado ama ha haado television ama ha haado platform kale oo institution de cilmiyeho lagu kalsoon yahay inay hanaan sax u soo qaban qaabiyaan laakiin waxaan baahday waxaan mudda lagu jawaareeyay oo taariikhuna ayna barayaan in nayu kulmiyay saraakiisha hoggaamisa siyaasadoodu ay tahay humaag iyo himse himse iyo ruuti gudcur iyo dhaag ay ku gorfeeyaan siyaasadaha marka ama hadan mid tartan lagu la jiro ama hadan mid damaco ay leeyihiin be aad ka warqabteen hanaankii loo maray gudoomiyenimada xisbiga kulmiye iyo ruuti dadka reer Soomaaliya ka dhiragsan yihiin waxa weeye murashaxnimadii dibtii loo maray iyo sidii loo aftubay shirkii murashaxaynta xisbiga kulmiye la islaaha ku soo saara ee loo xiray wuxuu waxa ka tarjumayaa inaan xalaal ifti la qasho halkaasi aanay oolin kuna dhiiran karin imanna karin marka waxaan u soo jeedinaynaa runtii ubadda reer Soomaaliya waa ka dhagaysan tahay dood lagu soo casuumay ma jirto annagaa dood diyaar aanaa shaaciyey in murashaxaygu dood diyaar u yahay oo burco saxaafadda kula hadlay ana ah kaalihii murashaxa ee khuseenaysay xafiiskaygana may iman casuumadii cidna la soo socodsiisayna ma jirto cid nagu marti qaadayna ma jirto cid murashaxa u keentayna ma jirto taasi waa taa ta kale bulshada reer Soomaaliland maanta waxay u baahan tahay siyaasad cad oo hufan oo xalaal ah oo tartan xalaal leh oo aan goodqarin iyo humaag aan ahayn saraakiisha xisbiga kulmiye iyo runtii xubnaha nayu kulmiyeba waxaan ku waanin lahaa inay ummadda la hor yimaadaan dareen aan ahayn intii yareedee yaqaaneen ee runtii barobagaadada yara hoose iyo kutrugteenta yara kooban halkaa waa la dhaafay bulshada reer Soomaaliland waxba uma kala qarsoona dalkani wuxuu u baahan yahay in qofka hogaaminaya runtii si cad loo soo bandhigo annagaana taa u diyaara calanay murashaxa xisbiga kulmiye soo kaxsa saraakiishiisa taa hawsoo diyaar garoobo waxay iyaduna yaab lahayd in goobtaas lagu siyaasadeeyo waxbarashadii iyo jaamacadihii waxbarashadu siyaasad ma gasho waxaan leeyahay war waxbarashada ha siyaasadeydna jaamacadaha lagu sheegay waxaynu ogeyn jaamacaddii Nugaalaani joogin ee Laascaanood gobolka Sool jaamacaddii Sanaag ma joogin jaamacaddii Buurama ma joogin jaamacaddii Burco ma joogin garabkii haweenkii xisbiga kulmiye ka buraanburayay meesha oo laysku keenay anigu wasaa sheegayay maahe sadarkiisa Faysal Waraabooda ka qayb galay u cadeynayo oo daawo kartaan oo maqli kartaan codkiisa dagsaalo soo uriyay marka waxaan leenahay horta anaga dee wasaaradda waxbarasho nooma qaban karto dood saddex xisbiga nooma qaban karto institution bay ka tirsan tahay dawladeed waana la yaab in amaagaasi ba waaxid ha ahaado tacliin sare iyo mid hooseba ama wasiirka ha ahaadee wasaaraddi ma qaban karto dood uma qaban karto ummadda u dhexaysa taas waa taa ta kale waxaan leeyahay war siyaasadda war waxbarashada ha siyaasadeynina oo jaamacadaha siyaasadeedna jaamacaduhu ardaydu waxay u baahan yihiin iyo dhallinyaradeena bilaashaqada ahi in mustaqbalkooda wixii ku ifi lahaa loo soo bandhigo laakiin in la siyaasadeeyo ama gruub gaada lagu soo taamaysta hesho marka wixii xalay halkaa ka dhacay ummadda uma ka taxsideynayaa beentuna dee luquray leedahay oo lugtu waa kaneecoo dee markii la qabtay dhacdaa marka beenta waxay ka mid tahay toddobada kabaa'ir ugu waaweyn ummadda islaamka ahi ay gasho midda ugu daran bay ka mid tahay oo ummadda fasaadisa waxaan arkay kaarka waxa ku qoraa wasaaradda waxbarashada waxa kale oo runtii lagu lamaaneeyey laba oday oo madashi ka mid ahaa maxamed xaashiyo dee aynu ogeyn ba in maalmihii ugu dambeeyey hudheelada magaalada Hargeysa lahaa muuse raaca dadka qofqof ugu tegayey iyo cabdisalaam yaasiino isaguna arrin aan jirinba meesha ka sheegay oo yidhi waddani waa cudur daartay sanadii murashaxa wadani lama hadal cabdisalaam yaasiin
runtii waa ka xumahay bikullu ixtiraam isagoo aan professorka dee uu nin weyn yahay marka waxaa leeyahy warumadda waxaa jirina yaan loo sheegin yaan la majar habaabin propagandana aan meel gaadhayn oo kugu soo noqonaysana ummadda yaan loo sheegin ardayda jaamacadaha iyo jaamacadaheena ayaa been laga sheegin iyagoo aan meel loo joogin oo jaamacada ka soo qayb gelin. Aadan Aidid, Kalsan TV, Hargeysa.